subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Aniga Instagram kama isticmaalo sababtoo ah in dadka soo rikaatay waxaan ahay fashion designer dharka xayeysiya. Marka dad badan waxay ugu yiraahdeen waan ku dilayna. Magacaygan waxaa la yiraahdaa Leelo. Barasho wanaagsan, da'deedu waa 23 sano. Aniga waxaan jeclaa Instagramka inaa caan ka noqdo, laakiin hanjabaadihiisa igu farabatay. Ilaa amarkiis, hal habeen aniga xaflada joogo, saacaddan waxay ku beegnayd 5 saac oo habeenimo. Ayaa saaxiibkay wuxuu igu yiri, war waa daahnay xaafadda iska aadeynaa, anigana maxaa ka galaa qamrada oo cabay. Waa dhacay. Ugu dambeyn, nin tuugo mask xiran ayaa wuxuu igu yiri, aawo waa dhimanaysaa. Naacaanimada inay xun tahay soma ogid. Bastooladu madax iga hayay gaariga banaanka u taagnaa, war kaali kaali maan dhacyo. Gabadha gaarigaasaa lagu ritay, bis waa la wata marka. Ugu dambeyn, meel ay igu soo tuureen saaxiibtii ay wateen, anigana booliiska u wacay. Fariin hanjabaadi ay soo qoreen waxay yiraahdeen, saaxiibta iska ilow, adigana lacag 5 milyan aan kaaga baahanahay. Aniga booliiska arrintii dhan ku dacweeyay. Adey muddo hal bari kadib gabadhii saaxiibtay oo meeda la soo helay dhiig fara badan ka daatay, ay si xun u dileen niman xun ahaa. Hadda waxaa ka soo wareegatay muddo isbuuc aan ninkiina waa la soo qabtay, ninkaana ka dambeeyay gabadha inuu dilo. Anigana arrintaas markaa maqlay, calooshii dhan ay iga doontay. Ninkoo waxaa jira oo adeerkay ah, wuxuu igu yiri, waa ku dhoofinayaa Mareykanka, ku diraa baasaboor, aan ku jarayaa wax walbo diyaar waay. Niyadaada qaar u sheeg, aniga habeenka wixii ka dambeeyay xaflad maana aadi jirin, maba bixi jirin, waay waa cabsada, xaaladdu igu sii xumaatay. Habeenkaas ka waran lacala haddaana nimankaas isoo tuuri lahayn, saacaddan waa dhiman lahaa. Saaxiibteyna waa u tacsiyeynaya. Asxaabey layga saara, waana ku mahadsantiin daawashadiina. Halabuur Soomaali haddaad ku cusub tahay subscribe dheh, mahadsanid. Magacaygu waa Farxiyo, hadda waxaan haystaa saaxiibka ugu wanaagsan oo la yiraahdo Haboon. Isku meela usoo guurnay, gabadhaana 7 sano iga weynta, anigana waxaan jiraa 20 sano. Waxay ku soo kortay tuulo oo dagaal iyo rabsho iyo kufsi ka dhici jiray. Waxaa jirta hal sheeko ay iga sheekeysa ilaa haddadan caloosheyda iyo maskaxdeeda ka guuxayso. Gabadha markii 11 sano jirta Farxiyo, waxay taqaanay gabar kale oo la qabo oo ku nool waddanka New York, sidoo kale nina qabay ay tiri. Gabadhaana waxaa jirto sir weyn ay qarinaysa ilaa haddadan la ogaanin. Haddaba gabadhan la qabo waxaa jirta sirtii qarinaysa inay tahay gabar yari haysata ninkeedana muusan dhalin. Haddaba gabadhan yar waxay ka imaaday xiriir horey lahayd, micnaha niman kalaa dhalay. Iqaad iqaad iqaad, waxayna jirtaa 5 sano, waxayna ku nooleed guri kale si ninkeeda uusan u dareemin inay cunug haysato camal. Haddaba gabadhan la yiraahdo Shamso, ninkeeda markuu seexdo ayay cunugeeda si qarsoodi ku soo fiirin jirtay. Hal habeen ninkeeda shaqada ka soo daahay, gabadhina wuu waay. Naa Shamso, ku aaway ku aaway, ma lagu afduubtay? Meel walbo magaalada ka raadi wuu waayey. Wuxuu go'aansaday bal guriga saaxiibteed inuu ka soo fiiriyo. Markii dambe ninkan wuxuu ku soo dhawaaday xaafaddii, wuxuuba arkabo xaaskiisa oo gabar yar u sheekeynaysa la qosleyso. Marka wuxuu is yiri, bal dhinaca isku qari. Dhinaca markuu isku qariyay geedkaas, wuxuu bilaabay inuu dhageysto wax walbo ay sheegayaan. Wuxuu dareemay cunugta yar inuusan dhalin, sidoo kale nin kale uur u qaaday. Naxdin, wuxuu is yiri, xaaskaada msaanay ku qiyaanto inuu feeruu rabay xataa. Haddaba ninkan maskaxdiisa waxaa ku soo dhacday fikrad aad u xun. Shaahu wuxuu ugu daray daawada lagu seexdo. Xaaskayga, shaacab, daawadaana 12 saacadood aad jiifaysaa. Habeenkaas gabadhan Shamso cunugeeda miisan soo booqan karin.
بس كان حافظي وإماذي نكالة أذر انتي يودا ميل هودو كاني قبضي وصعف دوبت قبضا نويني سي أذر فراي قاد مايا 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 هاي ذا صوبوق نيسا بس وحو كاني ميل أو إيشاد وذعيدة هودو انتو قضو قبضي آصابة ننكان مو نحايب ها هو نكتغي هابين كاوحي كدن بيي قبضا سلاما أركينو ألا قبضي ديري كواهوي كواهوي هوي هادب اسبوع عكسو وريغتي قبضي وحالة أركي وكوهوز جرتعيد هوستيد ياب تاسو عي كدغان تاي ننكي إذا إنو هدوين قضي قبضي كو ريدماشي بس ننكان والا سوا قبطي محكمة دالكيان ننكان وحالغو حكومي سيديت سنو حاريقة سيدو كالي ان شمسو قبضي ديريد وكمر مويده هير إي حانو سطي سررتك كعويدو هادب وحالغة سوا وريكتي سجال سنو ننكي ولي حبسيقو كجرا أصحابي لاي جسارة وانكو ماد سنتين داو شدين أبي معان وحاد شيء جعانك هقدران أنا جنواينا وارا هبين والبوحة سوا بوقن جري قبر جيسا ولي مسكح ذي ذكما بحن سكستي أها تبو أرنتا وحيقو وريقة تبو مركي دنبا عدامان هلي سيان أبيه أوبد باديو أذو جويررنا وأقانا مالنتي دنبا ساحب كيان ووري وارن لغو فرحي صاحب ها كوي دلواقا انا ابينيو محان سميا هاد ور صاحب لابتي جلبل هاد محالة ذا ابي والكل ما انتا قبرقا اذي محا ابا موسوكا ننكا وحو نوغشي كينا ابل اركاذي وحو لي ابيه يود انتان اسهاد جرينا قولا ذان كاتو ما قاركودو حواشي كذو ذو ملاوال وا اصحابي اللي جسارة وانكو ما تسنتين دهو شدينا God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepping. Oh my God.